كنت با يريد أن يرين حقيها جود مرشحين إن حروته مدى أو هؤلاء اللي قدون يي أي كقطان وحي لفرعي أنت وانون مد وحي نفرين وانا صافرين وانا نفرين إن أرتجي وانا جيني أنت صانون مد وانا كم هتين قلدي شغينس وهي قدوميين مركل جاي ما دم شرحني مدى هذا وحد هاي قدومي هي حس بيجا كل مية شركينا هذا وحير باك هري إن dad badan waxay leeyeen gudoomiye Muuse Biix Cabdi Muuse Mayn odaytinimadii in dadka isku soo jiida musharaxiintii kale marka arinta oraahda cay ka oranaysa maxaad kaga jawaabi lahayd ee mkaanu baahanahay walaalayo waxa ka cabanay roo diyaar baan u nahay adiguna ugu ergeey intii roo dhabarka ugu taga geedkan ay ugu yimaadeen wax runta kursiga ha fariistaan waxa cabanayna kooda heshiino marka kale ka noqdo walaaladii waan u baahanahay yaa ku gudii adiga madax habdiiday gudoomiye wax kale jirtaa magacaygu Cabdiraxmaan Fantaas waxaan ka soo daa Bulsho TV waa jiray war maal mahan bishayge in shirki dib u dhacay arintaas waxaad kala leedahay shirku waqtigiisa u dhacay hadii la haynaado qoladii gacanta ku haysay imku waatan oo yaray hadda waxaan laga qorayo alaajid baan laga qaaday shuruudii kale oo laga baahnaayay disarkooyon fulina maanta sabti hadaan ka dambeynay waxa waqtiga ka dhacaya marka sabti aan soo xireelina cidii shirka waday waxa noo sheegtay in aanan daqiiqad ka dhayn sabti gelin kooy marka shirkada waqtigiisa ku socdaa cid ku warata garan ma hayaadi qorshaynta waxaan maxaad u baasay gudoomiye inay imaadaan saaxiibada iyo waxaan ku baaqayay inaan soo noqdo oo noo xafiiska xarunta soo noqdo oo wixii dhalin ahaa dhana farta aan soo saaro oo gudoomiye ahaan wali wixii gardarra ah aan sameeyay inay tuso aan qaato ilaa wal kala gar qaataa oo odayaashii waa weynaa oo rag aan u baahanahay in xisbi xarun iska maqnaadaan ma aha sharafto aan halka ku hadalna haddii aan halkaan oo kale loogu tagayna halka wixii doonaa diyaar baan u nahay shalay waxa jiray wakhti ingiriis ah la sheegay inaan maxay tahay la kulantay oo arrintan kala hadlay maxaa ka jira inta waska caad u fudatay madax xisbiyada wala kulmaan hawl maalmeedkii caadiga ahayd baa la qabanayay dalkan ku hadlaa danta qaranka laga hadlaa waxa weyn ma taasi